بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal meel kasto maqalka codkaygu idiga soo gaaray oo aad ku sugan tihiin, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii faaqidaadda ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa. qodobo kala duwan ayaynu dhegaystayaal ku soo qaadan doonaa barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha. inta aynu ku guda jirno, haddii Allaah awoodda lagu raali ka noqdo, qodobada aynu ku soo qaadan doono dhegaystayaal waxaa ka mid noqon doonaa horyaalka Ingiriiska ayaa galay weji kale kadib markii kooxda Liverpool habeennimada xalay toore ay guul ka gaadhay kooxda Arsenal. tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp oo si maldahan u sheegay bixitaanka laba xidig oo muhiim u ahaa kooxda Liverpool. sidoo kale waxaad maqli doontaan goorma ayaa la qabanayaa isku aadka wareega 8-aad dhamaadka ee tartanka Champions League-ha. kooxaha isugu soo hadhaysay maxay yihiin? qodobada aad maqli doontaan ee aan meesha ka maqnayna waxaa ka mid a midowga Yurub maxaa uu ka wadaa xayiraadda hantida mulkiilaha kooxda Chelsea? qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsanaya dhegaystayaal ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka faaqidaadda ciyaaraha. aynu dhegaystayaal soo qaadanno qodobka daafurka oo noqon doona barnaamijka faaqidaadda ciyaarahe, kooxaha Liverpool iyo Arsenal ayaa ciyaaray ciyaar aad u culus, isla markaasina mid waliba qiimo gaar ah ugu fadhiday, isla markaasina ku wada ciyaaray garoonka Emirates ee Arsenal ku ciyaartay kuna yaala waqooyiga magaalada London. labada kooxood ayaa ciyaarta soo galay iyadoo mid waliba iimaanka iyo maskaxda ku hayso in midda kale ay guul ka gaadhay, maadaama Liverpoolna ay aad u doonaysay soo yareynta farqiga 4 dhibcood ee hoggaanka ka hayso kooxda Manchester City, isla markaasina horyaalka ay u tartanto, halka Arsenal ay iyaduna doonaysay in ay sii fogeysato dhibcaha farqiga ay ku sii fadhido booska 4-aad ee loogu soo baxo tartanka Champions League-ha. qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ku bilaabatay dardar xooggan ee Arsenal waddo iyada oo abuureysay fursado dhowr ah, laakiin waxaa ku adkaatay inay fursadahaasi natiijo u beddesho. dhanka kale, Liverpool qaybtii hore kubad ahaan ma aysan liidanin, laakiin xoogaa fursadaha kuma aysan badnayn, taa beddelkeedana waxay u muuqatay kuwa ciyaarta qiimeynaya oo taagan. si kastaba, qaybtii hore waxay ku dhammaatay barbaro goolo la'aana oo labada kooxood ay haafkii hore garoonka kaga baxeen. qaybtii labaad ayaa la isugu soo noqday ciyaarta, Liverpool markan waxaad moodaa inay qaabka ay u soo gashay ay ahayd fursad walba oo aad heshaan ka faa'iidaysta oo waxba ha u reebanina. Arsenal dhankeeda iyadu diyaar ayaa u ahayd inay dadaalkeeda sii waddo, labada dhinacba fursado fiican ayay abuurayeen daqiiqadii hore ee qaybta labaad ee ciyaarta. nasiib wanaag, taageerayaasha Liverpool ee kasoo hayaamay garoonka Anfield ayaa mar kaliya farxad ku qeyriyay daqiiqadu markay maraysay 40-aad kadib markii gool aad u qurux badan uu dhaliyay weeraryahanka reer Portugiis ee Diego Jota, ciyaartana uu ka dhigay gool iyo waxba oo ay Liverpool ku hogaaminaysay ciyaarta. isla daqiiqadii uu dhaliyay goolka Jota ayaa beddel loo taagay kadib markii macalin Klopp oo aad mooday in ciyaarta uu akhriyay uu Firmino ciyaarta soo geliyay. 10 daqiiqo kadib ayay Firmino ku qaadatay inuu ciyaarta goolka labaad u dhaliyo kooxdiisa Liverpool, kadib markii uu fursad fiican uu helay oo uu gool u beddelay daqiiqadu markay ahayd 2:60. ciyaartan ka dhigay 2 gool iyo waxba oo ay hoggaanka ku haysa Liverpool. Arsenal
dadaal badan ayaa sameeyay kadib goolashaasi laakiin dadaal walba ay sameeyay waxa diiday xidigaha Liverpool oo kooxdooda u diiday farqigaasi laga soo yareeyo Arsenal waxa ku adkaatay inay goolashaasi soo gudaan oo ay ciyaarta ku soo noqdaan si ugu dambeyntii waxay ku dhamaatay ciyaartu laba gool iyo waxba ay guushii ku raacday kooxda Liverpool dhanka kale kaliya laba bilood ka hor Liverpool waxay 14 dhibcood ka dambeysay kooxda Manchester City bishii June waxana afka lagu hayay in horyaalka lagu kala baxay si kastaba Liverpool ayaa soo yareysay farqiga waxayna haatan qorka u saaray inay hoggaanka kala wareegaan kooxda uu hoggaaminayo macallin Pep Guardiola tan iyo markii ay barbaro 2-2 la gashay Chelsea Liverpool hal dhibic xitaa iskama aysan luminin iyadoo 9 kulan oo ka harsan horyaalka Premier League ay haatan Liverpool loo arko kooxda ugu cadcad horyaalka Premier League inay ku guuleysato maadaama City oo hal dhibic ka horaysa ay balansan yihiin bilowga April waxay ahayd tijaab kale oo weyn iyadoo habeenimada xalay toolaha ay ilaa ciyaartay kooxda Liverpool kooxda Arsenal soo noqday 5 kulan oo isku xigta laakiin inkastoo Liverpool aysan soo bandhigin qaab ciyaareedkii lagu yaqaanay haddana khibrad iyo tayo ayay ku dileen Arsenal oo ka qoomaynaysa inay ka faa'iideysato fursadihii waaweyna ee markaasi heshay wax waliba waxay isbedeli doonaan 9ka abril marka ay kulmaan kooxa Liverpool iyo waliba Manchester City isla markaasina ay ku kulmi doonaan garoonka Etihad Stadium ee ka arimiso kooxda Manchester City oo kulankaas ayaa noqon doona kulanka go'aamin doona kooxda ku guuleysata horyaalka maadaama oo hadii ay Manchester City ay garacdo kooxda Liverpool ay hoggaanka ku qaban doonto 4 dhibcood halka hadii ay City markaasi guuldaro dhabarka loo saaro ay Liverpool hoggaanka ku qaban doonto laba dhibcood oo nadiif ah oo kulankaasi qabsoomi doona 9ka abril waxa uu bedeli doona wax walba oo haatan ka taagan horyaalka Ingiriiska Klopp iyo Pep Guardiola labaduba waxay u ordayeen way diyaar u yihiin in ay ku guuleystaan horyaalka Premier League si waxaan meesha ka maqnayn in mid kasta oo maanka iyo maskaxda uu ku hayo in uu markan uu qayb ka yahay 16 kooxood ee u soo gudbay horyaalka Champions League ee maalinimada Brighton ee lagu sameyn doono isku aadkiisa waddanka Switzerland hadii ay dhacdo in Klopp iyo Pep Guardiola ay kulankaasi 9ka abril ay isku hor imanayaan ay ku baxaan barbaro ay markaasi labada kooxood isku garab dhacaan saadaashu sidani way iska bedeli doontaa waxaana ay noqon doontaa in markaasi kooxaha u haray ay la ciyaari doonaan inkastoo 9 kulan uu ka harsan yahay horyaalka Premier League in kooxahaasi ay markaasi mid ka mid ah ay ka farxin doonaan way markaasi cagta uu qabo doonaan sidii kulankii dhaweeytoore ee kooxda Aston Villa ay cagta qabatay kooxda City isla markaasina fursadaasi ay ka faa'iideysatay kooxda Liverpool oo haatan kaliya hal dhibic hoggaanka laga hayo waxa ka dhigaystayaal intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi aynu kaga hadlayno kulankii xalay toolay wada ciyaareen oo kooxaha Liverpool iyo Arsenal iyo saadaasha horyaalka ka bixmayna isla horyaalka Ingiriiska wali kooxda Liverpool iyo maamulkeeda ayay ku guda jirnaaye toobaraha kooxda Liverpool oo simal dahan u sheegay bixitaanka laba xidig oo muhiim ah kooxda toobaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa saadiliyay in dhowr ciyaartoy oo kooxda iskaga tagi doonaan xagaagan Redis ayay u badan tahay inay iska diri doonto ciyaartoy badan kuwaas oo kooxda ka haysanin booska koobaad kuwa loo badanayo bixitaanka waxa kamid ah Origi iyo William Minamino maadaama labadan xidig ay ku dhibaatoonayaan booska joogtada ee kooxda aad ayay ugu adagtay Origi iyo xidigaha kale ee kooxda qaarkood inay u ciyaaraan kooxda waa sida uu hadalka u dhigay Jurgen Klopp suurtagal ma aha marka loo eego baaxadda kooxda inaad hadda si sax ah u ciyaartaan waa hubaal in ciyaartoyada qaar aysan u ciyaarin inta badan isfahankooda waxaad arki doontaa waxa iman doona xagaagan waxaana xal u ah in ciyaartoyada qaar markaasi ay iska fasaxaan laakiin udub dhaxaadka kooxdu waa in ay wada joogaan shaki kuma jira arintaas ayuu Klopp jeegay udub dhaxaadka kooxdu marka aad maqasho ma aha dhigaysti Sadio Mane iyo Mohamed Salah oo kaliya Liverpool ciyaartoy wanaagsan ayay haysataa oo udub dhaxaad waa laakiin Origi marka aad maqasho waxaad dib u daalacan kareysaa oo kulankii 12 ciyaartoy ee markaasi Jurgen Klopp uu ku soo bilaabay kulankii Everton ay la ciyaareen xilli ciyaareedkii hore in 12 ciyaartoy ee garoonka ku sugnay ay waxba ka bedeli waayeen ciyaarta markaasina October Jurgen Klopp uu go'aan ku gaaray inuu bedel ku soo galiyo ciyaarahan Origi kaasoo markaasi noqday bedel anfacay kooxda Liverpool isla markaasina dhaliyay gool kamadiga ee kulankaasi ay Liverpool kaga adkaatay Everton iyadoo waliba waqtigaasi u tartamaysay horyaalka Ingiriiska ee Premier League غير معقول مش مقبول كرة هدف الموسم هدف الموسم كرة برازيلية
وهكذا دغستيال قطب كاسين تاسينو كاغا سو غودمنو ولي برامج كفاقدا د عياراها يدن كا ودا سوونا سيدد كوخود اسكو سو هاري وريغا سيد دمادكه درتنكا تشامبيون ليغها ايا هات لا حقيقي كدي ماركاي تشيلسي يا فيلريال اي كو سو بيرين كوخها اتلتيكو مدريد بايرن مونيخ بنفيكا ليفربول مانشستر سيتي ولي ريال مدريد سيدد كوخود ايا هات ترتن اوو جيري اني غاران فاينل كا تشامبيون ليغها ولا عياري دونا 28 بيش مي تشيلسي او دفاعانيسا كوبكا تشامبيون ليغو waxay habeenimada xalay toolahay kasoo gudubtay kooxda Faransiiska ee Lille halka Villarreal ay si weyn ugu soo xasuuqday kooxda Juventus isla markaana ay iskaga xadirisay wareega dhamaadka Atletico Madrid ayaa iyaduna u soo gudubtay wareega dhamaadka markay ay kasoo takhalustay kooxda Manchester United kooxda Real Spain waa kooxda kaliya ee taariikhda Champions League gaadhay 3 final isla markaana aan wali ku guuleysanin Bayern Munich oo ay sidoo kale rekordka goolaha ay isku xigeen kulamada martida ee Champions League oo 22 kulan ah ayaa iyaduna u soo gudubtay si lamid ah waxa soo gudubtay Real Madrid oo ka kooxda ugu koobka badan tartanka Champions League iyadoo soo karbaashtay kooxda Paris Saint-Germain Benfica ayaa ku jirta liiska kooxaha iyaguna u soo gudbay sirreebka 16-ka tartanka Champions League kadib markii Ajax ay kasoo takhaluseen waxayna ka mid yihiin kooxaha laga baqan yahay xilli ciyaareedkan Liverpool iyo City oo si xoogan ugu tartamay horyaalka Premier League ayaa iyaguna isku soo baxay wareega tartanka 16-ka si markaas isku ma beegmi doonaan isku aadka Champions League ayaa la qaban doona maalinta Britole ee Jimcaha hadaba kooxaha waaweyn ee Europe ayaa isku diyaarinaya isku aadka wareega 8-aad ee tartanka Champions League oo inaadi waliba ku ogaan doonto cid ay tahay inuu la ciyaarayo isla markaasina u dagaal toosa la gali doono sidoo mid waliba midka kale uga ciritiri laha tartanka Champions League hadba sidee ayaa u shaqeeyay isku aadka wareega 8-aad iyo semi-finalka iyo finalku hal shuruud oo kaliya ayaa lagu xiray wareega 8-aad kaasoo lagu kala ilaaliyo kooxaha 8-aad ee kooxaha min labada kulan soo wada ciyaaray sidii wareega 16-ka oo kale kulamadan ayaa noqon doona laba lugood oo marba guri lagu ciyaari doono mana shaqeyn doona sharciiga goolasha martida ee kooxaha garoonka ku soo kala dhaliyaan April 5-teeda ilaa 6-deeda Luktoob koobaad ee wareega 8-aad dhamaadka ayaa la ciyaari doona April 12-keeda ilaa 13-keeda kulamada lugta labaad ayaa la ciyaari doona April 6-keeda ilaa 7-keeda lugta hore ee kulamada semi-finalka ayaa la ciyaari doona May 3-deeda ilaa 4-teeda kulamada labaad ee semi-finalka ayaa la ciyaari doona 8-deeda May waa maalinta la isku diyaarin doono daawashada kooxda ku guuleysata doonta horyaalka Champions League finalka ayaa la ciyaari doona hadaba si halkii ayaa lagu qabanayaa tartanka Champions League garoonka xulka qaranka Faransiiska ee magaalada Paris ayaa lagu ciyaari doonaa finalka Champions League ee sanadkan hore waxaa lagu qoondeeyay in lagu ciyaaro waddanka Ruushka asay yeeshay markii Ruushku u duqeyn u la dhacay asay yeeshay markii Ruushku oo weeraray dalka Ukraine ayaa lagu soo bedelay waddanka Paris waddanka Faransiiska gaar ahaan caasimadiisa Paris waxaa dhigaystayaal gabagabada barnaamijka faaqidada ciyaaraha ayaynu ku sii qeynaa markana in soo qaadano qodobka ugu dambeeyay midowga Yurub maxaa uu ka wada xiriirada hantida mulkiilaha Chelsea Roman Abramovich hantida uu leeyahay maalqabeenkan Ruushku ee taala dalalka midowga Yurub ayaa la xiriirayada oo lagu eedeynayo inuu xidhiidh dhul leeyahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin taasoo dhibaato weyn ku noqon doonta mulkiilaha kooxda Chelsea sidoo qorto wakaaladda wararka Reuters midowga Yurub ayaa soo saaray xayiraado cusub oo lagu soo ragayo shakhsiyaadka Ruushka u dhashay ee oo hantilayaal ah iyo hantida dawladda leedahay intaba ilaa xadii ayaa ay midowga Yurub daraaseeyeen liiska cunaqabateynta iyo xayiraada Roman Abramovich oo dawladda UK ay ka xayirtay hantida gaaraysa 3.2 bilyan oo gini oo ay ku jirto kooxda Chelsea waxa uu dalalka Yurub ku leeyahay hanti kale oo qaali ah sida qaybo kale sida qayb ka mid ah warshadihiisa soo saarta birta iyo alaabooyin badan oo aan wali loo iibsan oo yaala dalalka Yurub iyo xisaabaadka furan bangiyada hantida Abramovich ayaa lagu qiyaasaa 10.4 bilyan oo gini hadaba waxay dawladda UK ka xayirtay qasri qiimihiisu taagan yahay 150 milyan oo gini iyo sidoo kale dooniyaduna qaali ah diyaarado iyo hanti kale oo ku taala galbeedka London waxaana lagu qiyaasaa isku geyn 1.2 bilyan oo gini Abramovich ayaa hantida ugu badan ee UK ka taala waxayna qoonta Chelsea oo qiimaheedu gaaray 3 bilyan oo gini
hasay yeeshee hantidiisa Yurub ta kala taalayaan ilaa hadda la xaqiijin qiimaheedu inta uu yahay. Chelsea ayaa ku naaloonaysa sida ay wararku tabinayaan inay haatan xaalad aad u xun ay ku jirto maadaama lacagaheeda ay gabi ahaanba ay xayiran yihiin. 28-ka bisha oo ah marka ciyaaryahanada la siiyo mushaarkooda ayaa ay kooxdu geli doontaa carqalad kale maadaama oo ciyaaryahan waliba uu doonayo mushaarkiisa. Aspilicueta iyo Kai Havertz ayaa iyagu hore u sheegay inay kooxda Chelsea ugu deeqi doonaan lacagtooda maadaama ay kooxdu haatan ku jirto xaalad adag oo ay xitaa ay ku adag tahay in ay ciyaartoyahanada waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo weliba baabuurta ay wataa qiimahooda shidaalku aanay markani kooxdu goyn karaynin maadaama dhaqaale aad u daran uu la soo darsay. intaasi ayaan dhegaystayaal ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii faaqidaadda ciyaaraha. Waad ka dhegaysanayseen idaacadda Radio Hargeysa. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Sacad Axmed Caydida, waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo Axmed Ismaaciil Daahir iyo weliba Macabaasha Cabdi. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.